waxaa meel wanaagsan maraya dhismaha warshaddii ugu horreysay ee soo saarta awoodda nukliyeerka oo uu Turkigu yeesho, iyadoo curiyaha koowaad lagu wado inuu howlgalo sannada 2023 ee beydmo, markaas oo ku beegan boqol guuradii jamhuuriyadda casriga ee Turkiga, sida uu sheegay agaasimaha dhismaha Akuyo Nuclear AS Sergey Butiskikh oo u warramayey wakaaladda wararka Anadolu. Wuxuu sheegay in dhismaha qaybaha kala duwan ee Akuyo Nuclear Power Plant NPP ay dhinacyo badan ka socoto, iyadoo ay hadda ka shaqaynayaan in ka badan 700 oo qof. Qaybta saddexaad ee warshadda ayaa toddobaadkii hore shatiga ogolaanshiyaha la siiyey, waxaana lagu wadaa in la bilaabo sanadka soo aadan, sida uu sheegay Kirill Komarov oo ah agaasime ku-xigeenka shirkadda Rosatom oo hawshan wax ka wada. Waxaa Turkiga warshaddan ka caawinaya Ruushka, oo Turkigu heshiis kula galay bishii Maaj sanadii 2010-kii. Эрдоган и вас, господин Путин, за тот вклад и те усилия, которые вы прилагаете. Уважаемый господин президент, дорогой друг. Я Аллах, бисмилла. Господин министр, иду к вас, а мы запустим здесь новый на начало строительства. Waxayna warshaddan mar kale dhameeyo ay yeelan doontaa 4 curiyo tamareed, kuwaasoo awood u yeelan doona inay soo saaraan awood koronto oo dhan 4800 megawattis. Warshaddan dhismaheeda waxaa la bilaabay 3 Abriil 2018-kii, waxaana furitaanka qaybtan saddexaad ka qayb qaatay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo uga soo qayb galay maqal iyo muuqaal video conference. Waa Cabdisaaq Jubbooli, intaan dib u kulmayno sidaas iyo nabadgelyo. Ya Allah, bismillah. Господин министр, иду к вас, а мы запустим здесь новый на начало строительства.